maasha allah soo dhawaada habeenkan showga idiin qabanayo waa maalinta khamiista habeenka jimcuhu soo gelayo bishuna ay tahay 25 A1 shaarsha waa hudheel aad u qiimo badan si fiicanna waan idiin raali gelinayaa maasha allah taageerayaasheeda waxaan leeyahay hambalyo meel kastaa joogtaan waxa aan la qatoobay cagaha ay qaloocshay waa jacayl igu qaaday inantaan u qushucay casaan dhig xunna maaha madow qaab daran maaha waa kayrkaa u dhaxo imaaraadka qoton tahay ayaan u qeyla dirtaa maasha allah taageerayaasheeda meel kasta ay adduunka joogaan waxaan leeyahay hambalyo soo dhawaada aniga idin jecel waa markii ugu horreysay aan imaado isutanka imaaraadka carabta show qurux badan baan idiin qabanayaa maasha allah allah inoo rumeeyo raxmaanka wax walba rumeeya maasha allah aad ba u mahadsan tihiin soo dhawaada baan leeyahay 25-ka bisha maalinta khamiista habeenka jimcuhu soo gelayo A1 shaariqa soo dhawaada maasha allah wixii faahfaahina telefoonaan idin siinaynaa ood kala soconaysaan ii soo dhawaada ee tusan hees walba waan qaadaya habeenka waa ballanina madaxa ku ciyaaraysaan waxaa la qatoobay cagaha ay qaloocshay waa jacayl igu qaaday inantaan u qushucay casaan dhiig xunna maaha madow qaab daran maaha waa kayrkaa u dhaxo dubay bay qoton tahay ayaan u qeyla dirta shabcaan aad baad u mahadsan tahay khabarada aad buu iga duubayaa waa inaan wariyaa aad u qaaliya hambalyaan leeyahay dad badan baa igu leh mudnaan waxaa ka mid a saaxiibkii siciid waa nin aad u qaaliya oo igu soo dhaweeyey dubai suldaan maldini aad baad u mahadsan tihiin saaxiibo kaloo qaaliya baa jira taageerayaasheeda hambalyo qalbigaan idinka salaamaya caawo soo dhawaada waana idinku faraxsanahay waa ballan inaynu madaxa iyo cagaaba ku ciyaarayno shuba maasha allah asxaabtayda oo dhan intaa hawsha ila wadayna waxaan leeyahay hambalyo aniga idin jecel ha kala saarin waayo qaar baan ilaabaya haddaan 12 midna idhaahdo fanaaniinta imaaraadka carabta oo dhanna anaa idinku macsuumay waayo imanaysaan all often maasha allah aad baa u mahadsan tihiin taageerayaasheeda mar walba idinka mudnaanta leh idinkana wax idinku nahay aad baa u mahadsan tihiin habeenkaa waa ballan inaynu madaxa ku ciyaarayno shabcaan
عيل درتي لي عيل عم عاد الكوهيل عكو حيس قرماها